haddaana heerta qorsheer marnama aqbali mayno in keena inay boob ku qaadacaan reerta waa qorsheel. Qoyska reer Tooxo Qorsheel ayaa cabasho xoogan ka muujiyay dhulboob lagu hayo 4 goof oo ay ku leeyihiin xaafadda Saqiira degmada Daynila ee gobolka Banaadir. Waxa ay sheegeen in dhulkooda ay boobayaan dad ka mid ah xigtadooda oo markii hore loo wakiishay in ay ilaaliyaan dhulkan oo ah dhaxaltooyada reer Tooxo Qorsheel. Waxa ay digniin u direen qoyska reer Sharwac Qorsheel oo ay ku eedeeyeen in boobkan ay wadaan ilma adeerna la ah qoyska dhulka laga boobayo ee reer Tooxo Qorsheel. Dadka Soomaaliyeed ee damaca uga jiro iibsashada dhulkan ayay uga digeen in hantidooda ay iska geliyaan 4 goof oo dacwadoodu ay taalo maxkamadda sida ay sheegeen. Anigu ah Leila Cabdi Tooxo waan ku hadlayay magaca reer Tooxo Qorsheel. Waxaan cabasho ka nahay reer Shirwac Qorsheel, gaar ahaan reer Xuseen Shirwac, reer Xaliima Shirwac, reer Juunyi Shirwac, say u wada dhan yihiin dhul ammaano loo dhiibtay oo maanta ayaga gacanta ku hayaan inay dhahaan dhulkiina anaga ma arag mana maqal wax dhici kara ama wax suurtagal ee ma ahan. Sidaa darteeda meeshaan waxaan ka cadeynaa dhulkaas oo degmada Daynila ku yaallo magaalada Saqiira, nin alla ninkii hantidiisa iska geliyo ama oo iibsado ama wax oo qarash iska gelsho asigaa ka mas-uul ah, waayo dhulkaasayta dadkii lahayaa u taagan. Hadday shalay dhaheen reer Tooxo wax kama noolo, reer Tooxo waa taagan yihiin. Tooxo Qorsheel iyo Shirwac iyo Qorsheelaana kala dhalay ammaanana loogu dhiibay dhulkaas. Dhul dhaxaltooye xataa soo gelaysa ma ahan. Tooxo Qorsheel 4 goof keligiisa iska lahaa. Shakina kuma jiro in alla ciddi Daynila degan oo goofafkaas deganna way yaqaanaan. Haddana les waxaan kaleeta haddana dood aan ka nahay Axmed Maxamed Caseyr ool ool dhul alla goof alla goofkii magiciisa ku qoranna waa goof oo ka mid ah goofka Tooxo Qorsheel. Sidaas darteed ninkii dhulka Axmed Maxamed Caseyr ool ool iibsada asigana sidoo kaleeta xoolihiisa ha raadsado. Waxaa sababay inay maanta reer Shirwac Qorsheel ay islaysiiyaan maadaama Tooxo Qorsheel iyo Shirwac Qorsheel walaalay ahaayeen. Dhaxalkaana ma ahan mid uu ka yimid awoowe. Tooxo Qorsheel asaa lahaa asaa deganaa, Shirwac Qorsheel ilmihiisana waa loo dhiibay dhulka maadaama iyaga deegaanka ay degan yihiin, waxyiga ay ku nool yihiin ay meesha tahay. Saasay mas-uul ooga ahayn annagan aan dibadda ku maqanayn. Ugu dambeynta waxaan ku baaqayaa haddaan nahay reer Tooxo Qorsheel, khaasatan Cabdi Tooxo Qorsheel, Aamina Tooxo Qorsheel, Faadumo Tooxo Qorsheel, dhulkaas waa dadka dhulka taxaltooyada u leh oo haddana xaadirka ah oona wada taagan. Marka waxaan leenahay ninkii u baahan inuu nala soo xiriiro diyaaran u nahay, laakiin ninkii hanti iska geliyo haddaba raadso. Ninka hantidiisa hadda geli rabana asay u taala, annaga marnaba meel ogama bixin dhulkeena. Anigoo ahay Abbaas Cabdi Tooxo, ilmo reer Tooxo Qorsheel, khaasatan waxaan cabasho ka nahay ilmo Shirwac Qorsheel oo dhulkii aan leenahay milkiyadiisa aan leenahay Tooxo Qorsheel oo boob ku hayaan oona ku yaallo degmada Daynila, qaar ahaan waxa Saqiira. Dhulkaas wuxuu ku kooban yahay 4 goof iigaan laga dhigtay ammaano oo ah in muddo ah haddana waxay isku dayeen inaa dhulkaasi ay inkiraan inay dhahaan ilmahaasi oo ay dhahaan ilmo Xuseen Qorsheel oo ay dhahaan aniga iska leh aabbaheen waxba nooma sheegin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa cid alla ciddii oo ama iib ama rabto inay gadato inay ka joogto oona aan soo fargelin. Sababtu waxaa waaye waxaa u marqaa shahaadsuul waxaa u sameeyey nabadoonka Dhilaay oo ah Cusmaan Nuur Gacaney oo nabadoonkii Dhilaay ah, anigana waxaa waaye iyo adeerkay Ciidle Maxamuud, nabadoonka guud oo ah Cali Yuusuf oo loo yaqaano Cali Luux oo nabadoonkaasi oona asigiina shahaado suul u sameeyey iyo markhaati been ah. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada u soo badanayay dacwooyinka la xiriira isqabqabsiga dhinaca dhulalka ah, iyada oo ay jiraan kiisas badan oo la xiriira dacwooyinkaasi oo yaalla maxkamadaha dalka. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.